maxaa ka jiro ina naag aamina macow la dhahaya aa guursatay aa ila guursatay aan maa naa guursada haa anaa haa adiga naftaada yaa xoolaadba teemaadaadada ani waxaan ku su'aalo aflagaadadan waa ceeb aniga odaygaygaa tahay kuma aflagaadaynaayo hay aflagaadaynin adiga aan maa naa guursa oo adiga ku qaba oda cabdul waxbaha ku soo celcelin hadalka ballanteena waxay ahayd inaad ila guursanaynin ma guursanaag a-uudu bil marka haddaad saal ugu gubanayso waxaa jiro yahay ebedkay anigu naag ma guursan cabdulle oo ma guursanin ma guursanaag haddaada guursanin ii dhaaro aan ku waramo ii dhaaro wallaahi billaahi tallaahi inaana naag kale kula qaban adiga odagaygaa tahay marka dhaartaadana hadda waa ku qancay qof hadday kuu dhaaratane yaa waa inaad ku qanacdaa haa waa ku qanacda maahinoo haa xaaji ii lacagay ii lacagay iisoo tuur qajasta iisoo tuur iyadoo isgaarta xaan kaa rabaa ma taqaan jimcaha waxaan rabaa ani adig inaan is aragno oon saas isku aragno aniga adiga haya haya haya